بسم الله الرحمن الرحيم. ان مقعي هو محمود عبدي دعر ان كنا اول كولومبوس اوهايو. انا ضد كما تغانا برتي ماده الاي تي ده قران كمبيوتر ساينس جامعه ده بتشولار كان قاتي دلك هنديه ان وحان قاتي كمبيوتر ساينس ان كبعد وحان اوريغي ده نتورك انجينيرين قيبه هذا كل دوان وحان قاتي مايكروسوفت او ان سيستم ادمنستريتور ده وحان سمي متقانا computer network oo ah in cisco waxaan sameeyay ccna ccnb ila mataqaana ccie laakiin certification waxaan sameeyay ccna security iyo ccna router switch dan waxaan sameeyay saddex certification ee ccnb dan knowledge hani aqoon waxaan u qaatay ila ccie laakiin exam ma aan galin waan level ugu sareeyay ee network engineering and waxaan jeclaa inaan barnaamijyo badan uga hadalno faa'iidada leedahay it da een qaybaha kala duwan sida qofka mataqaana een jecel inuu IT ku soo biiro waxyaabaha looga baahan yahay inuu sameeyo een jaanisada hadda ka jira mataqaana opportunity-da waddankan aan joogno oo Mareykanka ah een in aan mataqaana uga faa'iideyno dadka iyo qiimaha iyo mataqaana een qofka qiimo ku shaqeyn karo certification-ada u baahan yahay een waxa soo dhana qodob u kala qaadnayaan jacnaa insha Allah ta'ala anigu waxaan ku soo shaqeeyay computer een mataqaana een administrator dan aqabta United Nations in New Delhi August soo shaqeynay dan waxaan soo wareegay dacal ee Mareykanka dan waxaan shaqo ka bilaabay company la yiraahdo Comwork kaasoo ahaa mataqaana company dhisa and infrastructure ka dhan ee branch-yada ee bangiyada project marka waxaan u lead gareynayay and ku yaalo mataqaana gobolkan Ohio Columbus sida and bangiga la yiraahdo Huntington kaasoo ah in aan u dhisnay 1600 oo branch oo all the states ka ku leeyihiin oo dhan waxaan kala shaqeynay mataqaana sidii branch-yada cusub ee iibsadaan oo kala aan ugu soo wareejin sida ay waxay waxaan rareen ka gateen and branches bangiga la yiraahdo American Bank bangiga kala yiraahdo mataqaana asagana sidoo kale and First Mire waxa soo dhan waxaan ku soo wada darnay on soo mataqaana immigrate ugu sameeynay and Huntington Bank and qaybaha kala duwan ee maaragtay branch-yada all the states ku yaalo dhan kabaad waxaan bilaabay in aan company dhisno aniga group badan oo dhalinyaro IT ah in magaalada Columbus Ohio aan aragnay in baahi badan ay jirto ay mataqaana qaybta IT da xafiiskeena wuxuu ku yaalaa Columbus Ohio aan magaalada Columbus aan waxyaabaha aan qabanayna waxa kamid ah anaga sida aan networking ka serverada oo building gareyno cloud base hadduu ahaado ee mataqaana waa voice call mataqaana telefoonada on dad badan hadda u gelin ila magaalooyinka mataqaana Ohio dhan hoos imaado waxaan leenahay wax la yiraahdo data centers oo dadka ay ka kareeno dadka raba inay applications waxyaabo ay sameystaan waxaan billi gareenay software dadka software-ada mataqaana waxaan leenahay group software-ka noo mataqaana developers noo ah oo noo sameeyo waxaan mataqaana consulting ayo u sameynaa dadka maaragtay small business-ka waxyaabo u baahan yihiin iyo waxyaabaha ay mataqaana rabaan inay calculate waxaan sameeynaa dhalinyarada jecel IT da oo maaragtay ama certification soo qaata ama banaanka soo qaata ama gudaha dan inaan training u sameyno si mataqaana real time marka ay galaan oo kale in ay ogaadaan waxyaabaha maaragtay looga baahan yahay oo experience-iga because marka shaqo mataqaana aad bilaabayso waxyaabaha aadka dadka oo horstaa waxa kamid interview-ga dadka ka gudbin interview-ga waxyaabaha ugu badan oo lagu weydiinayo waxa kamid technical skills ka dadan si fiican u garaneen oo mataqaana waxa real time ku lagu shaqeynaya device-yada magacyadooda iyo cables sida yihiin oo kale sida markan infrastructure kan isku xiran yahay qaybaha technical-ka la isticmaalayo monitoring system-yada loo isticmaalayo computer hadii issue dhacaan mataqaana meesha laga bilaabayo iyo qaabka loo xalin karo iyo mataqaana seven layers qofkuna si fiican u yaqaan isku kala qaadi karo and taasna waa mataqaana aadan uga caawinaa dhalinyarada haddii ku soo biirta IT-da waxaan jecelnahay insha Allah ta'ala haduu la yiraahdo barnaamijyadeena soo socdaan oo ga hadalno certification-ada oo muhiimka oo mataqaana qofka uu abuuri karo opportunity shaqooyinka sida shaqooyin fara badan ayaa hadda ka banaan hadaa suuqa IT-da afiirso thousands shaqo waxa ka banaan oo mataqaana IT oo loo leeyahay dad maaragtay ka shaqeeyo anaga community ahaan hadaan nahay maaragtay Soomaalida community-geeda mataqaana ama East Africa dadka soo jeeda oo kale aad ayaan mataqaana uga maqannahay in platform-kaas in IT-ga marka insha Allah ta'ala waxaan jeclaan lahayn in mataqaana aan ka soo qaadno qaabka qofku maaragtay u bilaabi karo waxyaabaha looga baahan yahay ee stepyada uu maraayo qofka oo maaragtay oo u baahan yahay inuu maro
waxa kale insha Allah ta'ala aan ku soo bandhigi doonaa barnaamijyada soo socda opportunity-yada iyo shaqooyinka banaan iyo kuwa mataqaan aadka loogu baahan yahay kuwa mataqaan aan loo baahneen oo mataqaan waxa jira certification-ada badan oo laga soo tago hadda aan loo baahneen hadda haysid taada shaqo ku yeelin iyo kuwa waxa jira hadda mataqaan aad loogu baahan yahay iyo kuwa loo baahan yahay mataqaan iska 50-50 marka dadku insha Allah u kala saar doona qaabkii ma aragtay certification-adaasi waxa uu kala bixi doonaan ee waxyaabaha looga baahan yahay qofka ma aha inuu jaamacad ka baxo ma aragtay only qofka haduu high school haysto wuxuu ka shaqeyn karaa mataqaanaa certifications uu qaadan karaa shaqooyin aad u qiimo badan oo mataqaanaa noloshiisa bedeshana uu sameyn karaa insha Allah ta'ala taasna waxaan rabnaa inaan maaragtay kaga hadalno waxaan kala hadli doonaa new technology-da cusub ee hadda adduunka soo koraysa waxyaabaha uu kala baxdo qaybaha mataqaanaa ay tahay waxaas oo dhan ayadana insha Allah waxaan ka hadli doonaa barnaamijyadeena soo socda kan insha Allah waxaan u ahaan doonaa introduction iyo waxyaabaha aan damacsanahay inaan sameyno future-ka dambe ee maaragtay aan kaga hadli doono maaragtay technology-da iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay iyo faa'iidooyinka u leedahay as a community ahaan as a mataqaanaa dhalinyaro ahaan maaragtay dadka jecel maaragtay IT-da inay kusoo biiraan aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin tan iyo kulantii dambe insha Allahu ta'ala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.